horta waa bogaadinaya marka horeysa guud ahaan reer isisi iyo hartiba waa bogaadinaya waana dee waajib ay lahaayeen bayna haystaan waana ogsoon yihiin jabaahirtana si gaar waxaan u faraya waxa weeye iyo guud ahaan reer isisi dagaal baynu ku jirnaa xaq ah xaq baynu ku dagaalamaynaa waxaynu ka dagaalamaynaa oo dulmi kuwa aynu la dagaalamaynaa oo dulmi falayaal weeye mana fiicna inaan ku dayanno oo dariiqa ay mareen aynu marno intii dagaal dhacaysay ee dagaal dhacaysay duulaama dhacaysay dhul inaynu ka sii qabsanno oo ka kicino dhul mooyaane weli dhul may qabsano kumay soo durkan iyagu marna maalin walba iyagaa soo maqiiqaya soo dagaal tegaya ilaahay baa garabkeenna ku jira micnaheedu taa weeye haddii aynu inagu dulmi fallo ilaahay garabkeenna waa ka baxaya marka ilmaad riyaal iyo ehelow si aan ilaahay garabkeenna uga bixin oo dagaalkeennu aanu u guuldaraysanin iyaynaan ku dayanin nimanka gunnimo dagaalankooda markaan sidaa leeyahay waxa weeye maxbuuska aad qabato iyo ninka aad faranta ku dagaalamaysaan isu dilaysaan waa kala laba wey markaa aad qabato maxbuuska aad qabatay dhiiggiisu waa kaa xaaraan min adiiniyan sharciyan inaynu qabanno meel geyno ilaalinno basrinno sharafnu inaga mudan yahay dhaawaca ilmaad riyaal dhaawaca isagoonu sidaasi naga mudan yahay waa maxbuus waynu gobanima dagaalamaynaa micnaheedu waxay ahayd inagoo hilib geel iyo hilib adi iyo cunto wanaagsan cunayno oo dhul barwaaqaa joogno dhulkeenu joognaynu dagaalamaynaa halka wiilka halkaa ka dagaalamayaa sabaayadda hargeysa iyo gebili laga keenay oo intaasu casho soo socotay saacadood soo socotay ama intaasu casho oo baarix garowday isagu qado iyo quud ka dhiganaya marka billaahi calaykum waan dareemi karayaa waxyaabaha idin xaganaya iyo xanuunka jira laakiin isxakameeya ilmaad riyaal ooyo inaan ka tegin waxyaabaha inaanfacaya ee ilaahay cadhadiisana inaga ilaalinaya yaan ilaahay noo cadhoonine isxakameeya baan leeyahay jamaahiirta.